shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo ka mid ah shirkadaha dalka ayaa waxaa imaantay soo bandhigtay adeeg cusub oo loogu magacdaray Muraaso, kaas oo wax badan u faa'iideyn kara bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha shirkaddaasi. Munaasabaddii soo bandhigista oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay bulsho kala duwan, ganacsato iyo maamulka sare ee shirkadda Somtel, iyadoo adeeggaasi ay u soo bandhigeen bulshada, wax badanna ay kula dardaarmeen inay ka faa'iideystaan oo ay tahay fursad. Madaxdii goobtaasi ku sugnayd ee ka socotay dhanka shirkadda ayaa u sharaxay dadweynihii ka soo qayb galay barnaamijkan bandhiggiisa qaabka uu u shaqeynayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa iibka Somtel, Cumar Maxamed Nuur, iyadoo sidoo kale ay hadallo ka jeediyeen halkaasi mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa suuqgeynta Somtel, Axmed Ciise Xaaji, iyo guddoomiyaha waaxda ganacsiga, Cabdulaahi Cali Caamir. Ugu horreyn, Cumar Maxamed Nuur oo sharaxaya qaabka adeegan uu u shaqeynayo ayaa ku dheeraaday, iyadoo mas-uuliyiintii kale ee goobta ku sugnaa ay faahfaahino dheeri ku dari doonaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta dadkii lagu casuumay ee ka kala koobnaa ganacsatada iyo stakeholderska kale ee gobolka Banaadir inay maanta dacwadan naga ajiibaan, ay nagala soo qayb galaan furitaanka xafladan muhiimka ah ee Somtel maanta ku soo bandhigayso adeeg cusub oo la xiriira dhanka voice-ka. Intaa kadib, sidaad la socotaan, shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkad weyn, aad u ballaaran, kana howlgasha dhammaan geyiga Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya, markii shirkaddan ay timiday 2013 August ilaa iyo hadda, suuqa telecommunication-ka wax badan ayay ku soo kordhisay, sidaad la socotaan. Iyadoo laga hadlayo dhanka voice-ka iyo daatadaba, Somtel waxay caan ku tahay marka laga hadlayo dhanka isgaarsiinta voice iyo data. Markaan daatada ka hadalno, waad ogtihiin waa shirkaddii ugu horreysay Somtel Soomaaliya ee keentay adeega la yiraahdo 4G Plus. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, marka koowaad waxaan ugu hambalyeynaynaa adeegan cusub ka haqabtiri doono dhinaca ku hadalka gudaha ah. Adeegan oo la magacbaxay adeega Muraadso waa adeeg dadka macaamiisha u sahlaya inay ku hadlaan 24 saac si bilaash ah ama isbuucii si lacag la'aan ah. Adeegan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah: mid aad dooran kartid 24 saac inaad ku heshid si bilaash ah adigoo dhiibaya ama ku shubanaya $, halka midka kale uu yahay isbuucle oo aad $3 oo qura aad ku hadli kartid isbuucii oo dhan, free calls, unlimited calls waxa loo yaqaano. Adiga macnaha hadal oo hadaalin barnaamijkan ayaa loogu magacdaray. Koodhka lagu galana wuxuu yahay xidig 202-4 gees. Hadal oo hadaalin, dabcan waa adeeg loo baahan yahay dhammaan bulshada Soomaaliyeedna ay maaragtay ka faa'iideysan karto, gaar ahaan macaamiisha isticmaasha adeega Somtel ay aad ugu sii faa'iideysan karaan. Ka ajante ahaan, barnaamijkaas isaga ah waa soo dhoweynaynaa macaamiisha, waa gaarsiin doonaa insha allah. Sidoo kale maamulka iyo madaxda shirkadda Somtel waxaan ugu mahadcelinayaa barnaamijkan isaga ah ay ballaariyaan. Dabcan sida nola sheegay, $10 ka soo bilaabay halka dollar lagu hadlayo $100, haddana $140 marayaa. Waxaa arkaysaa inta ay shirkadda jirtay isbedelada muuqda ay soo bandhigtay. Sidoo kalena hadda waxay soo kordhisay laba adeeg oo ah $100 ku hadal 24 saac oo hadal oo ay ka faa'iideysan karaan odayaasha, ganacsatada iyo dhalinyarada, gaar ahaan weliba waa istaqaana dhalinyaradaas ay ka faa'iideysan karaan. Iyo sidoo kale $3 oo isbuuc ku hadal ah. Dabcan waa barnaamij muhiima oo loo baahnaa waqtigeedan imaaday. Waana ugu mahadcelinaynaa dhammaan maamulka shirkadda Somtel, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad ka wada faa'iideysan doontaan barnaamijka. Shartkadka loo diyaarinay xidig 202 ayuu ahaan doonaa marka dhammaanteen, iyo inta kale bulshada waxaan rajeynaynaa inaad ka wada faa'iideysan doonaan. Waana ugu mahadcelinaynaa. Waxaan idinlahay asalaamu calaykum. Madaxda Dahabshiil Group qaybaheeda Somtel, Dahabshiil Bank,
دابشيل حوالد دا دي ام تي قنعستها قيبه ذكر دون داودة و بغاشكا لمان قيبه ذكر دون قنعستها هل كان فردية أجنتلي ذي إيبية أدي جيدا شركة دا إسجارسين تصمتل بهذا وحبرشة دا قيبه هل كان نقرد جوغا بهذا صحافة دا قيبه ذكر دون تي في دا إيرادياشا محلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب شركة إسجارسين تصمتل وحا شرف وآه ما أنت إنات كلاس وغيب قشان ده فركة أديك جان عصب مراد سوء وقتك أد نوصة هورتين وإذا كاقا ماهد علينا إنا لجوجين وفرحات أيونوية هاي سيدو كلا وحان إذا كاقا عرو دارانا إنا حدي وقتك أم كتلقلنا إنا بلون برامشك أن ديب ويراي دعنا إذا وإذا كاقا عرو دارانا إنا إنت أسكدب أديكن مرادسو سيدا رقي يقوري يقبلي أي كده واجين وحوها أديك أد لوغسو فكري كان الجواب يا باهدا إسجارسين أي أقبان معاميش الشركة دو أديكن وأديك لقول دي رجلين أيو معاميش استعماشة أديكك وهذالك أديكك وهذالك سيدا أد أكتهن وحوية هاي ضروري أيو حوية هاي جنا عصيغة وحبرشة ذا قايب كستة أو بلشة ذا كمذا وحوية هاي ضروري أيوية هاي وحكينا يعني وحوي ودنا بدنا يا وحرن مركا أديك جاس إن شاء الله وحنسله وأديك قيمة مسوين لجسمي نص دولار وحنسله والعقدة أوير أوقفك هديه وكشوف تمانتي وهلي كر أفرلا تسع كهذا العقل أنا سيدا هل كدق الله قد جاي هذا أو هدالين معناه دوا ودريمي كرتانو قفل بدنه سيو كفشنا يا ديجاز لين عكله سدح الدولار أيضاً أسبوعي وردان تضام معلومات إن سفرية قفك وهذا الله هبيني مارن أيضاً هو مصالح كروين أو أي كفا إيدي كران معاميش هنو وحنرجين إن ديجاز ما أنت أنده فرني لجوه ذا فايدستو ومعاميش قبل هذا كوا مجال الجوده هذا الجوجا إنه كود فايزن أديكن وحنو تلقلنا معاميشة كونفورت برتمها الصومالية كنول استعمالا صمتل معنيه ذو حوا أديكن فرها إبر اللي حلبو معامل كستاء هيستاء يا كوعي كرتا قيمة هالجوان مركا وأديكن هو فايدين إنه صوت سنترال صومالي معاميشة شركة ده كنول ما أهملك يقول رئيسي أو شركة الصمتل أي أديك عين كانوا كلاه أو أي يقول تلقى شيء بلشدة أي كفا إذا استان أي أسوبان ديكتور